shiiqa waxaan joogaa dalka jarmalka jasaakallahu khayran shiiqa arrin oo walwal ugu beertay ayaa waayahan dambe iisatay oo ahaa magacayga waxaa horey loo oran jiray magac dumarkay u badan yihiin kabacdina waxa aan isku dayay in aan iska bedelo waxaana ku daray magaca cabdi markaan israaciyo ma banaan tahay sidoo kale waxaa jirtay markii aan yurub soo galay gebi ahaanba labadii magac ee aan isku darayna meesha way ka baxeen oo magac kale ayaan la baxay oo ah cabdiraxmaan marka magacaas oo aan bedelay ma banaan tahay waxaana jirtay sidoo kale in hore uu ahaa wiilkii hooyo raxma marka waxaa jirtay facebookgeyga inaan u isticmaalo wiilkii hooyo raxma magaca aan saas u qaatayna ma banaan yahay jasaakallahu khayr الحمد لله هذا اللي كان معيده مشكلات كهيستها طبعا معيده قيب رجل وقاري قيب دمر وقاره في قيب ذلك كوضع دحين كرتين تبغى يشران سماري معيده ذلك الرأي كده حيز ويشران الحمد لله كمدة شكر لله كمدة معيده كمدة هيد وأقول حيان مركا إن قفكو مع عليه هاي معيدينا رجنا الله ليه كارو dumarna la dhihi karo waxba dambi ma aha waxa hadda u baahan in la bedelo oo in bedelka laga yaabo khalad inaad gashana sax ma aha sadarta dumar baa u badan ama dumarka laftooda waa loo bixiyaa waa sabab loo bedeli karo laakiin sabab loogu dhici karo khalad iyo wax sharci ah khilaafsan oo kale ma aha taa mid kowaad midda labaad cabdi in lagu daro magacanka rabbi ahayn asal kuma banaana wax horaba ka horreeyay islaamka ama magac caan baxay oo la sheegayo un qofkii in la xasuusto la doonayo ama qof hadda abtir waa hore baxay oo qofkii si kalaan lagu garanaynin waa baabkeeda sida nabiga ruugii cabdilmutalib loo dhihi jiray cabdilmutalib miisaan sharci ma ahayn hadda in la bixiyana ma banaana laakiin kii hore baxay qofka lagu garanayahay maaha dhimalaha magacyada laakiin hadda hadda cabdihebel oo aadame loo tiirinayo soomaalidu way ku badan tahay cabdishukri baa badan cabdimahad baa badan cabdihebelkaa badan in loo tiiriyaay ma banaan hebel adoonkiisi in laga dhiga asal ahaan ma banaan haddiiba mar saddexaad bedel ay noqoto qofku magaciisa shaksiga ah intuu rabu bedeli karaa marbaad bedeli kartaa labaad bedeli kartaa saddexaad bedeli kartaa afar bedeli kartaa magacu haddii uu qofku ama dhibsanaya ama laga fiican yahayna in la bedelo sunno wey nabigana calayhi salaam magacyo badan baa loo keenay gabar barra la yidhahdaa loo keenay wuxuu yihi inaa tuzakii nafsaha balanti zaynab ragu magacyo ka bedelayna way jiraan dumaru magacyo ka bedelayna way jiraan nabigu sallallahu calayhi wasallam marka magaca shaksiga in la bedelo dhib ma lehe waxaa la diidan in la bedelo waa aabaha iyo awowga iyo abtirka kore waay sidaa darteed qofku magacan u bedelay way u banaanayd hadduu sii bedeli karaa salada facebook-ga wiilkii hooya raxmada hadii hooyo u tahay hooyada dhashay tahay ama ay habaryartii tahay oo nabigu yidhi alkhaalatu manzilati lum habaryartu hooyada booskeeday joogtaa amaba ayeeye ay tahay dadka sidaasoo kaleetee sharciga hooyo weya la dhihi karo haddii ay magaca wiilkii hooye heble yidhaahda ay dhibaato malaha billahi towfiq jasaakallahu khayr asalaamu calaykum